waxaan maanta u mahadcelinayaa waalidiintayda isoo gaarsiiyay heerkan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa maamulkayga, macalimiinta, iyo dhammaan ardayda igala qalantay. Waxaan kale oo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalanjibisay fasalka sideedaadka ee maanta aniga ila qalanjibisay. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Deeqa Roobla Cabditaaliil waxa ay ka mid tahay 10 arday ee sanadkan ugu sareeyay dugsiga dhexe, waxayna ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Aflax ee ku yaalla degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xafladan dhiirrigelinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoona waalidiin, maamulka degmada, mas-uuliyiinka kala socday shaqada golis, amal, gudoomiyaha waxbarashada degmada, iyo ardayda wax ka barato iskuulkaasi. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Aflax, Axmed Maxamed Faarax, ayaa sheegay in dufcadan ay tahay dufcadii labaad ee ka baxday iskuulka. Lagu abaalmariyay ardayda kaalmaha koowaad ka galay gobolka Nugaal, kaalinta koowaad ka galay, iyo kaalmaha fasalka kaalinta sideedaad ee top 10 ka Puntland. Waxaa farxad weyn noo ah intaan oo arday ah inaad waxa weeye hortooda waxa weeye aad ku abaalmarisaan ardaydii ka soo qayb gashay, ardaydii kaalmaha u gashay, iyo ardaydii waxa weeye dadaalka dheer soo muujiyay. Aasaasaha iskuulka Aflax, Cabdicasiis Cabdinaasir Haashi, oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay: ubad aqoontooda sarreyso oo ilaa ay gaarsiiyaan heer ay lambarka koowaad ka gaaraan ama ay kaalinta koowaad ka galaan gobolka Nugaal, kaalinta sideedaadna ka galaan gabi ahaan Puntland. Taas waxay ku timid dadaal dheeraad ah oo aanu sameynay haddii aan nahay iskuulka Aflax ama iskuulada Aflax 1, 2, iyo 3. Dhinaca kale, waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha golis, amal, waalidiin, gudoomiyaha waxbarashada degmada, waxayna maamulka iskuulka uga mahadceliyeen guusha uu gaaray iskuulkaasi. Anoo ku hadlaya magaca golis Puntland iyo dhammaan golis, inaan hambalyo iyo bogaadin u diro walaasheen deeqo oo runtii inoo soo hoyisay kaalin mug leh oo qiimo leh oo Puntland runtii sharaf iyo karaamo u soo hoyisay. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca golis, hambalyo hambalyo. Waxaan rabnaa inaan dareenka la qaybsano iyo farxadda iyo raynraynta ardayda sideedaadka ka baxday iskuulka Aflax, ayagana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Amal Bangi Amal Group, anigoo ku hadlaya inaan gabadhaas aan abaal marino Deeqo Roble Cabditaaliil Cismaan Jaamac. Aad baan u faraxsanahay gabadhaada dadaalka ay muujisay, waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, hooyo halkaa ka sii qaad baan leeyahay. Dadaalkaasna waxaa geliyay macalimiinta iyo maamulka Aflax iyo anagoo la dadaalay, iyo iyadoo ah qof dareen leh oo maaragtay jecel waxbarashada, inay halka iyo halka fog higsato. Dugsiga Aflax iyo ardayada kaalinta sideedaad ka gashay Puntland, gobolka Nugaalna ka gashay kaalinta koowaad Deeqa Roble, ardayda maanta xafladda qabsatay iyo waalidka kala qayb qaatay xafladdan oo dhiirrigeliyay, waa u mahadcelinayaa. Ardaygu maalin buu leeyahay maanta oo kale. Haddaad garab taagantiin, hooyooyinku waa mahadsan yihiin. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Puntland, Sayid Maxamed Xirsi, oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda ugu hambalyeeyay guusha uu gaaray iskuulka. Dhinaca kalena waxa uu bogaadin u soo jeediyay Deeqa Roble Cabditaaliil, oo ka mid ahayd 10 arday ee sanadkan ugu sareeyay imtixaanka fasalka sideedaad. Sidoo kale Deeqa waxa ay ka mid tahay gabadha ugu sareeso gobolka Nugaal. Waxaan aad iyo aad farxadda ula qaybsanayaa ardayda qalin jibisay, qalin bedelatay. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen haydin ku anfaco. Waxaan si gooni ah farxadda ula wadaagayaa gabadha yarta ah Deeqa Roble Cabdi, oo runtii degmada iyo gobolka Nugaalba sumcadeeda kor u qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo kun iyo kow jeer. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Puntland. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu
ما هو استعماله سمتيل أنا قوي بدل ما سمتيل كوه الكره بس يسوق السدا نص مين كرايا ورما هي رنمية ورنتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كوه الله لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أردن وحن كوه الله شن دولار أو كليه عادي ما هو محل مرور يقول شيء قويلي فكر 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 بي سي شركة تلسوم وحي مع ميشيدة دالك ديباديسة چوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغوغا چوغا لعاق اوديري كران اهلادوودا ايا اسحابتوودا ابك بي سي وحا تسفدود لعاق اوديري كرتا اديغو غوريغاغا چوغا لو ديرو هنا وحو كوهليا ساد اما اكاونت كيسا دار السلام بانك حدبا سيادو استعماشو ابك بي سي وحاد كلاسو ديجي كرتا موبيل كاغا بي سي سفدود لعاق اوغو دير اديغو غوريغاغا چوغا بي سي بي سي بي سي بي سي